anaga qabsanayna maxamed darwiishow haddaad u tahay macalin lamaana qaad u tahay haddii u tahay oo dagaalka aad gardarro ugu jirto oo aad u shaqaynaysa kablodaxdaana la yidhahdaa ilaahay waxaan kaaga baryay inaad ka kicin taasaa kuu sheegay muslimnimo haddaad dadka u kala qaban kartaa u kala qabo haddaadan u kala qaban karinna eed iyo hanoofki soo jiidanaya iyo aarsashee ka bax meesha tan qof walba o hadla waxaa lagu leeyahay maxamed darwiish baa wado maxamed darwiisha arti matelaya maxamed darwiisha aagga hore ku jira ciidankiisiibaa ku jira war ilaahay maad ka baqdi maxamed darwiishow ma maanta bixdahan dirad u rabtaa ma maanta dirad u rabtaa uma rari kartid intaas waxaan uleeyahay maxamed darwiish waxaa ii soo haray walaalow macaano waxaan ka hadlayaayo ii soo hartay nimanka meeshaan ka nacnacleh oo madax kushee madax ma dhihi karee macaaradka ah oo macaaradka xun oo raqiiska ah markay inta miidiyaha soo wada fariistaan ay ku hayaan haddii xilligii doorashadu ay maxaa la yidhahdaa dhici weydo maxaa la yidhaha dagaal baan ka xignaa miyay qasab ku leeyihin waa su-aale in cabdishakuur iyo xasan sheekh iyo gruubka kani miyay qasab ku leeyihiin cidda ay qasabka ku leeyihiin oo xilligii dowladdii loogu qabtay ay ku leeyihin ilow ilow doorasho ha dhacdo horta ma jirto annagu shacabkii baanu nahay qasab nabiga kuma cadayno sharcina xukunkooda waan soo aragnay maadaama sharci xukunkooda aan soo aragnay annaguna xukumumaysaana caruurihiina iyo naadihiina iyo cidihiina iyo meesha aad kasab iyo qaadateen baad xukumaysaane maalinta maxamed cabdulaahi farmaajo uu waqtigiisa u dhammaado miiskiina iyo kursigiina ka dhigatiin kaaraan ka dhigatiin halkaa doorasho ku gala oo waxaad ku heshiin wax ku qaata annagu haddaan soomaalida imaanayna aragnay ma xukunteenoona ma aragnay waxbaha ugu bootay nina guryihiina kama uu shaqeeyo maxamed farmaajo gurigiina kama shaqeeyo maxaalaydhaa gurigiina kama shaqeeyo waa madaxdii dalka waqtigoodii aysan gaarin baa lugaha qabsateen ilaa haddaad haysataan idinkuna soo noqon maysaan wax kale oo annagu waxaad noo sheegtaan oo aanu dhaano waxaasaa waxaan matali kara ama bedeli kara afar sannadood oo ku meel gaar hadden waxaa la siinaya afar sannado ama laba haddaanu shacabka nahay cudurkan baana ugu daraya ilahay minalilahi xaggiska yimid baana ugu daraya kabaadina doorashay gelayaan bal xasan sheekh iyo rafiqi iyo maxaalaya ninka leya in cabdishakuurow haddaad xoog leedihiin iyo haddaad qabiil ku imaanaysaan iyo haddaad soomaaliya wataan banaanka iskeena ragka daatiin banaanka inta iskeentiin kursigiina iyo miiskiina iyo doorashadiina imaada cabdulaahi kursigu noogu fadhiya anagunana matelaya annagaan orna shacabka inta jecel ayaa labaasnin wadayaan intaan jeclayna idinkaa idin raaceen runta iyo xaqiiquduna taas waay dowladda maxaa la yidhahdaa iishay hadda madaxii xiirteen oo lugihii isa soo xiireen oo maxaa la yidhahda wasaararkii soo xiirteen oo dagaal ku soo war dagaal cidaad waxba qaadaysaan male guryaha yaa dagaal waxba qaadi kartaan war maantaba maalintii maxaa u malayseen maalintii yaa arkay inaad u malayseen wallaahi been baad isi sheegaysaan iyo billaahi iyo tallaahi wax runta idiin sheegaa laadiyiin koob biya inaad soomaali maanta ka qaaday in alla inta heshiisaa dhagaha iyo lugaaba idinka googoynaysa oo in garaacaysa warsootiin xukunkaaga arkay maaha warsootiin maxaa la yidhahdaa wixii loogaa samaynaysa maaha warsoo maanta iigu soo noqotaa ii tiraahdaa madaxweynaan raba inaan kuu noqdo war noo noqon maysid ee la kaala wax cusub aan dooranno la kaala wax cusub aan dooranno oo suuqa ka gadmaaya walluusa ka kacaynin ni farmaajo iyo xasan alkheyr kursigaa ka kicimaaya annagaa ku celinayna uu noogu ay noogu fadhiyeen idinkuna meeshaa xaarxaarta haddii aad kale u baahan tihiinna oo 4.5 tahayna annagaa meesha xaarxaarsaaseenameeshamarwaluuja war maxaad qaadi kartaan tuuga tuuga dhashaya dad iyo bir iyo dad iyo dunyada qataatiina yaa idin a war naagihiina iyo caruurihiina idin doorteen fakin iyo fakin ku dhalay war nabadey anugu waxaan aqay nabadey aad bay u mahadsan tahay taasi waxay ahayd marwaluuja oo barugu soomaaliyeed ah oo ka hadlaysay bal xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada muqdisho kooxihii aan u bixinay xaraash qaran talada dalkan ku fashilmay ee dhibaatada ahaa ee ummadda soomaaliyeed naf iyo maal waxaan lahayn cunay dalka xaraashtay ayaa hadda cabsi waxay ka qabaan in doorasho soomaaliya dib u dhacdo in doorashada soomaaliya ay dib u dhacdo waqtina lagu daro waxaan rabnaa sida uu qabo qodob ka mid a dastuurka federaalka soomaaliya ee dalka soomaaliya ama dal kastoo caalam ah markay masiibo dabiici ah ama masiibo caalami ah dhacdo waxaa lagu daraa doorashada waqti baa lagu daraa cayiman waxaa lagu daraa dowladda ethoobiya ku darsatay
أوغندا كتر ستي دولة الصومالية حق بالولادين كتر سنتو أيضو تحرى عيسو قدب كمدا قدب بدي بار متغنى دستور كفدرال كصومالية كقرن مركب حلا إن ولايات استجية حلقي الصومالية قريها لسوق غادني ولا قتري حلقي دتك رهنها ولو كحسني ولا قتري كوي على الشارع دجال كلا جري الأولى يي دجال الأهل كقدر ما ذي وأنا حد وحول لهين دتكوي مركب عد ما أنت أصوب بحي سو أو كعسي يرهنها ولا أصوب كعيسا مجرتان صومالي وين البحري وحنا ولا قتري أدينكم مركب الصومالي ده حيت رأي إن هذا السؤال مير هذا أدينكم مركب هدي عاد وجع سبحان الله هيدن او دد سبحان الله هيدن امده الصوماليد وا كا قدم لهدن وانا سر لهدن لكن مدحوين يال دلكان سو حكومي او ترى دلكان سو قبطي او امده الصوماليد لو ديبي ماشي كفرين للارك قاركين بدي الصوماليد متقنا حراشتين قاركين دد قبده الصوماليد با حراشتين قاركين دولكي مغورتدها اي الصوماليد بدعنتين وحا انو كين هري او هرت انغا غوبيسان ما جيران ان وح الصوماليد وحي ترى مر دغي أنا أجدغي الله يدغي مر لبا دغن أنا أجدغي مر با ندغتين لكن مر لبا ندغي ميسان حاشا لله وعلى شعب الصومالي وا ديفن ياي وا ديفون ياي انغو وحان ربنا ان كو قلعسن نحي هوغامياشا مانتا ثلاثه دلك او نو هيو رجل وزاره جمهوريه مدحوينها جمهوريه شغف يعني نو قبتي عيدن كي نو دسي ددك الصومالي نو سو داي دقاله دلك نو بقامي دينتي نغا عفيه هودي نو سو عليه مامل وناغ نو سميه دغاندي شباب كيسن نو خريي شرف كي كرامه قرن كانوا لها سو عليه ما انت دولت با انو لها دون كو دن با ما انت نغا بقيه marka dadki waxa inoo soo celiyay ayaan anagu hadaana shacabii Soomaaliyeed codkayaga siin doona ayaga waxaan u hayno oo Soomaali maanta aan u hayno oo naga gadmaya ma jiraan meeshii shala naga tagen weyn arkeen meesha nagu fureen way ogihiin walaalayaan waxaan leena iimaankiina mataqana duucashada xana iswaalina baqbaq iyo dhaar Soomaali way ka tagtay dalka ciidamo leeyahay nidaam ba jiro Soomaali wada leedahay wixii sharciigu qabo in bay dawladdan sameeyaysa wixii sharci darra lama keenin masiiba dabiici markay dhacdo markuu dalka xaalad degdeg ah ku jiro qasab bay ku tahay dastuurkeena ku qoran tahay adu kuma qoran ayaga kuma qoran in doorashada xilli mudaxiladka doorashada dib loo dhigo hadda maxaa keenay markay in dib loo dhigo doorashada nuxluxdu aad maqlaysan iyo guuxa dadweynaha lacala ma wad madaxdi qaranka nooma sheegin laakiin way munaasabad munaasabay ku tahay in doorashada qaranka Soomaaliya dib loo dhigo waayo maxaa yeelay waxaa jira cudur aafeeyay dunida oo dhan halkii xafiisyadii baa xiran shaqooyinkii baa xiran dadkii baa meel aad ila meelaha lagu kulmayaa la diiday si doorasho loo qabta marka xaggee la isku imaada حقه ليس كوي ماذا مرك الدولة ده واجب كسرين هاي أننا ونا أنكرة تلنا إن الدولة الفدرالية الصومالية إن دورشة ديبلوديكو إن دورشة ده ديبلوديكو أنت يعذر كان ومد عالم كهلكي كورونا فيروس كا ودون ككبر حيو كدبنا مركزية الصومالية دورشة قري كرتا لكن ما أنت بحال يدي الله بقى فين يسوت ماذا أننا وهذا شن يتمان عشان شن يتمان عشان مياه أي ما أنت إيه تاين تان جرو كجرو 15 days بان جرو كجرا سيف stay at home بالير سيف yourself and save the life انت هسال لي قفست قفنا مال اسكو ما كرو دورشة برلمان تريا لقري كرن ميت جودة شعبا لقري كرن حل حساسية لقجرة أدون كوجرة إثيوبيا كمان اللي دنا ويا شيء شعب قدر وقام سن دت كان عقل على هين أي سومالي ده دت كان مش تاجن أنا وهدا شعبنا هاي وح الله وحي دولة فدرال كمان ترى ده نوع هاي سو أيضا لقرب من دورشة سوي سو إنه كنتو أيينو كقصبنا هاي نقادنو وحلا يا هيقول يا جبنيمو هل كان يوبر